ما قالت تسرعوا يا صاحبي راعي الله يديننا ما بعرف مش دار والله لا والله لا ور لك مقاري وفرعي انا المرقه يقول هاي دجينا ويت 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 ايه انا راح انا لو صار ما بتوقع انا بس كسر انا ديك كدينا اللي سوقها دي انا بوقع انك تعب يا والله قال لا جره ما اهين معناه ان اني وجهه مقالده قدومي ومية دي هلسو يستاغو ودو هم دمانا بغادي كرمانا قودة كرو انتا ساقو فلان بغين شغال دلوغي جو جيو لغان عايري شغال واي هاي محامر كهاد قرشاة هاديد شغالي كجو جيسي دمعن إساقينا وسن أقبالين شغالك جو جينتا هادا دور شدينا لو مدلين يهي ماانتو تدبي لباتان اينا يدعضو إساقنا وشيغي إن آن دور شدي عكرين وأمنيغا أو آن لسوغي كرين محامر كايدين قرشاة كوزارة أمنيها walaal waa kugu cadinaya inuu aqbalo iyo inuu aqbalin muhiimaha kulanti waa annagu wanaagsan daawadayaal hadii aan dul istaagno qodobada warkeena ugu doorkaroon ee aan doonayno in aan ku faaqidno xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maamulka u dambeeyay ba dalka ka maqnaa oo dib ugu soo noqday xildhibaan sheegay in loo diiday inay gudaha u galaan tendada afisiyone besha caalamka oo baaq ka soo saartay doorashooyinka ee la doonayo inay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in uu shaqadii ka joojiyay Talya Xijaar oo isaga laftiisa arrimahaasi ka hadlay ayaynu halkan ku dul istaagi doonaa. ku soo dhawaada muqaalkan oo faahfaahsan ama warkan oo faahfaahsan daawadayaal hadii aan ku bilowno magaalada Muqdisho waxaa goor dhow dib ugu soo laabtay wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland ra'iisul wasaaraha ayaa nasasho kadib waxa uu gaaray tendada afisiyone halkaasi oo maanta qorshuhu yahay in lagu qabto doorashada gudoomiyaha golaha shacabka iyo waliba labadiisa ku xigeen ee baarlamaanka 12-aad dib u soo laabashada ra'iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa ama ay ku soo aadaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay aad u kacsan tahay isla markaasina qaar ka mid ah shaqaalaha iyo wariyayaasha ee baarlamaanka ay sheegeen in loo diiday inay gudaha u galaan tendada afisiyone xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen iyagu laftooda in loo diiday inay gudaha u galaan tendada afisiyone iyadoo maanta la qorsheeyay in tendada afisiyone ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada gudoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen ayaa waxaa jira xildhibaano sheegay in loo diiday inay hoolka tendada afisiyone inay galaan xildhibaan maxamuud cabdiraxmaan bene oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamada booliska ay xildhibaanada u diideen inay tagaan goobta doorashada ee tendada afisiyone qoraal uu xildhibaanka uu soo dhigay bogiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in mas-uuliyad darrada dalkeena haysata ay 5 sano ay la soo dhaafayna lagu hoggaaminayay in khaatumadeeda maanta aan la kulmeyno isla markaasina sida uu sheegay ay doonayaan inay ka gudbaan kasoo ka qoraalka xildhibaanka waxaa jira xildhibaana iyaga laftooda gudaha ku sugan oo ka mid yahay xildhibaan maxamed abukar jacfar oo sheegay inuu ku sugan yahay gudaha tendada afisiyone waxaa khilaaf aad u xoogan ka taagan yahay tendada afisiyone doorashada gudoonka baarlamaanka la doonayo maanta in lagu qabto taasi oo keentay kala aragti duwan ku aadan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo kuwaasi oo labada garabba ay kala wataan qayb ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo gaar ahaan Ceelwaaq oo uu hoggaaminayay amaba uu soo xulay أحمد إسلام أحمد مدوبي أيها وحاوته غربك رئيس الوزارة روبلي يكوح دا معارضك
kuwaasi oo doonayo in ay gudaha u soo galiyaan goobta doorashada ka dhacaysa isla ay ka qayb qaataan iyaga oo kaarar fake aanad loo soo hagaajin si ay gudaha ugu soo galaan arrimahan ayaa waxa ka soo horjeestay xukuumadda ama dawladda ee u hoggaamiyay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba qaar ka mid ah dadka iyaga ay siyaasadda ay wadaagaan ayna sheegeen in ay iyagana ay wataan xildhibaanadii lagu soo doortay garbaharay kuwaasi oo ku yimid heshiisyo sharci ah iyo waliba dastuur sida mataqanay horeyba lagu heshiiyey 17 Sebtembar oo ahaa in goobta doorashada labaad ee Jubbaland lagu qabanayo garbaharay ayna ku soo baxeen isla markaasina guddiga doorashooyinka ay soo xuleen laakiin hadda khilaafka uu yahay in iyaga aysan gudaha gelin laakiin la sheegay in xalinta arintan ay noqon karto kaliya in doorashada dib loo dhigo intii arintan iyada ah laga soo xalinayo oo gobolka Gedo doorashadiisa amaba qaabki loo soo xulay xildhibaanada dib loogu noqonayo taliye xijaar ayaa habeenimada xalay waxa uu sheegay mar uu saxaafadda uu la hadlayay inaynan sugi karin amniga tendada afisiyoona isaga oo sababa kala duwan ku sheegay oo ahayd kow marka hore in loo baahan yahay in amniga tendada afisiyoona ay sugayaan booliska in laba maalin ka hor in iyaga ay la wareegaan ismarkaasina loo soo gudbiyo liiska xildhibaanada soo gelaya magacyadooda iyo liiska wariyaasha imaanayo shaqaalaha ka shaqeynayo beesha caalamka dadka ka imaanayo dhammaan in loo soo gudbiyo isla markaasina baaritaan ay ku sameeyaan xerada ee hal habeenna ay ciidamada booliska halkaasi ay baryaan si amniga loo sugo laakiin ilaa iyo xalay aysan jirin wax loo soo gudbiyey taasi beddelkeedna uu maxamed xuseen rable habeenimada xalay warqad uu soo saaray uu ku amray atimis inay iyaga ay mas-uul ay ka yihiin amniga doorashada isla markaasina ay iyagu ay la wareegaan liiska loo soo gudbiyana ay qaataan taasi waxay keentay xijaar inuu kasoo horjeesto isla markaasina uu wasiirka amniga maxamed nuur 30 milyan haystaa in uu ka biyadiiday arrintaasi isla markaasina uu sheegay in xilka uu ka qaaday ama shaqada uu ka joojiyey taliye xijaar isla markaasina uusan sugi karin amniga caasimada muqdisho iyo gaar ahaan tendada afisiyoona haddii aan u gudubno dhankaas iyo beesha caalamkana waxa ay kasoo saareen qoraal dheer ama baaq ay u direyeen xukuumadda iyo weliba khilaafaadka soo baxbaxaya ee ku saabsan dhammaystirka guddoonka doorashooyinka doorashada baarlamaanka in lasoo gebagabeeyo iyagoo u hambalyeeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa maalmada shalay sida nabdoon lagu qabtay waxa ayna soo dhaweeyeen doorashadii shalay dhacday ee nabdooneed waxayna ku baaqeen in haddana doorashada inta ka dhiman in iyadana la sii xalliyo isla markaasina lagu dhameeyo qaab nabdoon oo labada dhinac ee hadda isjijinta ka dhexeeyana ay tanaasul ay sameeyaan dawadayaal waxaa intaasi nooga dhan war wixii daray dibadda uga soo gaaray halkaa kala socoteen intaan marka mid ka xigo ku kulmeyno haddii ay baydmana nabad gelyo.